ay maxaa jaamacadda ii sheeg bariga Afrika ay ardaygii koowaad qaaday aniguna ardayga labaad oo kaalinta labaad gala ayaan waxaan ka bixin doonaa manaxa daraasiyo oo jaamacadda kuliya shareeca intaasaan maaragtay aniguna aan isku dayayaa inaan ballan qaado ilaahayna hayla garab galo bismillaah alxamdulillaah uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam أولاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام aad baan waxaan ugu tahaniyadeynayaa una bogaadinayaa ardada qalin jabinaysa iyo waalidiintood iyo in allaaliya inta qaraabo iyo ehel iyo saaxiib Allah intaba u hambalyeynaya runtii waa farxad aan la soo koobi karin taasi waa midda labaad macadkan cidii aasaastay oo dhistay oo labada ditoor ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu ilaahay ugu daro ilaahay uu maaragtay ajri iyo xasanaad aan la koobi karin ka soo siiyo aakhiradoodan ilaahay ku hagaajiyo ayadana intaas ayaan maaragtay labada dhakhtar aan ugu ducaynayaa tan kale waxaan rabaa inaan la dardaarmo ardada waxaan kula dardaarmayaa waad ka duwan tihiin ardooyinka qalin jabiya ee maaragtay culumtan maadiga ah ku takhasusay ama maaragtay ka baxay ama cilmigooda uu yahay waxaad uga duwan tihiin waa fursad ilaahay idin siiyey sida ummadda islaamku ay uga duwan tahay ama miise gaar ay uga leedahay ummadaha kaleeto baad iyadoo annagoo wada islaam ah haddana aad leedihiin nasiib gaar ah oo ah inaad maaragtay shareecadii islaamka aad maaragtay ilaa dugsi sare ku soo dhammaysateen ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad sii wadaan oo aad dhammaysaan waajibka marka idin saaran wuxuu yahay in aad soo saartaan mujtamac islaam ah oo aad ku barbaarisaan tarbiya islaamiya markaan saan leeyahay hadda waxaa laga yaabaa inaynan u badnayn marka 2 ama 3 laga reebo sida aan filaayo amaba maaragtay yacni marka mid laga reebo sida Sheekh Maxamed oo kale inaynan xaas ahayn waxaan leeyahay markaad xaas noqotaanna ama idinku isguursada ama maaragtay midba mid kale ha guursado walaal ay fiicnaan lahayd in nin walba ay mid kale uu guursado gabadhuna mid kale ay guursato wiilkuna uu mid kale guursado si reerkaasi reer maaragtay iskaamilo uu noqdo inaad ardadii ku tarbiyaysaan awlaadiina tarbiya islaamiya oo saxiix ah markaan saan leeyahay anagu haddaan nahay reer mudug waagii horeeto rag iska dhicin baa maaragtay yaa dhallinyaradannada iyo jiilka iyaga soo koraya lagu barbaarin jiray oo qofku inuu rag iska dhiciyo ayaa lagu barbaarin jiray taa waxaan leeyahay dad la noolaasho iyo bulsho dhexgal iyo maaragtay iskaashi iyo in maaragtay walaalnimo in lagu barbaariyo ayaan maanta inaan ku bedelna anigu aan soo jeedinayaa oo rag iska dhicinta inta meel la dhigo rag la noolaasho iyo gabdho la noolaasho in maaragtay hawshii lagu bedelo gabdhaha weliba xil gaar ah saaran hooyadu waxa weeye waa qofka soo saara ubadka oo barbaariya oo koowaad weeye weliba waxaan leeyahay iyaga xil gaar ah ha iska saaraan arrintaas waalidiintuna hadday maaragtay ku dadaalaan inay ardadooda baraan shareecada islaamka waxa weeye jiilku waa isbedelayaa hadda cagaaran xaaladda hadda lagu yaqaanay waxa weeye waa cilmi baa lagu yaqaanaa weliba midka diiniga bay aad runtii markaan loogu maartay xantaa waanan ognahay xilliyada qaar meelihii la joogay ilaahay mahadi weeye waa taqyiir dhacay anoon badinaynin waxaan leeyahay ha la dhiirigeliyo oo ha lagu barbaariyo in kulliyad shareecada islaamka la barto kulliyad hadday tahay iyo hadday macad tahay intaba waxaan kaloo anigu leeyahay maadaama galabta halkan nasiibkaygu uu noqday inaan soo istaago hadda waa ii dayatay baan u malaynayaa maadaama ay jaamacadda ii sheeg bariga Afrika ay ardaygii koowaad qaaday aniguna ardayga labaad oo kaalinta labaad gala ayaan waxaan ka bixin doonaa manaxa daraasiyo oo jaamacadda kuliya shareeca intaasaan maaragtay aniguna aan isku dayayaa inaan ballan qaado ilaahayna hayla garab galo idinkuna waa mahadsantihiin aad baan waxaan u jeclahay kan saddexaadna in meesha looga dhawaaqi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu